السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هل كان هو شبكة دورك إجراتي في قضبة أدحلي غني داوان دون تان نوحا كمدا مدحوينها دلك إرترية أساسي أفوركي وكل تلية حسن شيخ محمود إنو بربرية مامو القبلات يدا كنا قبصدو عيدا مدحوك دلك الصوماليين أرين تاسو دولة إرترية نايكا قعانسين دون تو maamulka ku meelgaar ka ah SSC qaatumo oo soo saaray xeer adag oo lagu ciinqaabayo dadka ka soo jeeda maamulkaas ee taga deegaanada Soomaaliland ama xiriirka la sameeyay xukuumadda Hargeysa hay'adda lacagta adduunka ee IMF oo balaayin dollar oo deyn ah u ogolaatay Ethiopia taasoo Addis Ababa ay u isticmaali karto xisadda gobolka ee kala dhaxaysa Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliland oo kala diraysa golihii deegaanka ee Burco oo dhamaantoodba ku biiray xisbiga mucaaridka ah ee Wadani iyo xaruntii dawladda hoose oo albaabada loo laabay iyo dawladda Turkiga oo magaalada Muqdisho soo gaarsiisay shixnado gargaar bini'aadanimo. qodobada soo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa hadii Allaah uu dalay xiraali ka noqday diyaar garowba saaxiibayaal. Waxaan se ku xasuusinayaa hadii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Ogeysiismihima waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Islaamka meel kasta ay dunida ka joogaan inuu u diyaariyay macadka Daarul Xufaad Druus online ah. Maadooyinka lagu bari doonana waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka Kariimka, barashada qaraa'ada Qur'aanka, barashada akhrinta iyo qorista farta Carabiga. Hadaba waalidiinta Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa in ay ka faa'iideystaan fursadaas ee ubadkooda Soomaaliyeed ay wax ku bari doonaan. Faahfaahin wixii intaas dheer yaana waxaad kala xiriiri doontaan taleefannada shaashada idinkaga muuqda. aynu ku bilownay sida horudhicii baa daawateen waxaa markii ugu horeysay warbaahintu heshay xogo la xiriira qorsho uu madaxweynaha dalka Eritrea Sase Afwerki u soo bandhigay dhigiisa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kaasoo la xiriira xaaladaha ka jira gudaha dalka Soomaaliya sida laga soo xigtay xubno ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya hoggaamiyaha dalka Eritrea oo tan iyo markii uu xafiiska yimid saaxiib la noqday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u soo jeediyay talo looga taqallusi karo isqabqabsiga siyaasadeed ee gudaha Soomaaliya kaasoo inta badan ka yimaada madaxda maamul goboleedyada. Madaxweyne Afwerki ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Asmara isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu soo jeediyay inuu ka taqalluso maamul goboleedyada iyo nidaamka federaalka ah ee Soomaaliya kaasoo ah caqabadda ugu weyn ee hortaagan hanaanka horow socodka iyo dowlad dhiska Soomaaliya. Madaxweynaha Eritrea ayaa la wadaagay Xasan Sheekh Maxamuud inuu aaminsan yahay in dhibaatada ugu weyn ee Soomaaliya ka hortaagan in ay cagaheeda dib iskugu taagto inay tahay hanaanka federaalizmka iyo talada siyaasadeed oo aan la garanayn cidda awoodda u leh inay jaan goyso. Isagoo u soo jeediyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku dhaqaaqo sidii uu burburin lahaa hanaanka federaalka isla markaana dalka looga dhigi lahaa mid looga taliya caasimadda oo kaliya. sida laga soo xigtay xubnahani ka tirsan madaxtooyada qaranka ee magaalada Muqdisho qaybna ka ahaa safarkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka Eritrea, madaxweyne Afwerki waxa uu sheegay inuu aad ula yaabay isla markaana uu qaadan waayey markii uu arkay qaar ka mid ah hoggaamiyaasha maamul goboleedyada ee gudaha Soomaaliya oo taageeraya Ethiopia iyagoo ka soo horjeeda dowladda dhexe ee Soomaaliya. Run ahaantii aad ayaan ula yaabay markii aan arkay qaar ka mid ah hoggaamiyaasha siyaasadda ee maamul goboleedyada
او تاگير يها ايتوبيا او حلقان الدمع كغجرو ان اي بوبتو قيب كميدا بيها الصماليا وحانان ويدييي قار كميدا وسير هدايدا ما هوبتان ان كواني ايهين صمالي دبا افواركي وحا وشاقين سكستو صماليا عاقه ريسكوكو تاكتو اسلامر كان اي كغتاقلوستوكو حاهارغ جحسدا إن عقبات دا مامول قبلاد يدو أي تهيطان وقوين إي دالكا آنو مرنبا كدسمي كرين وحانا وسو جيريي حسن شيخ محمود إن وحو قصارو دسمها عيدان كا قلب كسيداها إي دالكا سيو وقو بربوريا مامول قبلاد يدا إساقو او استعمالا يها أود ملاتري أفواركي وحاو إن تاكو داري إن دولاد دا إيرتريا أي كتاقيري دونتو حسن شيخ محمود إيا عيدان كيسا سيدي أي كغتاقا لوسي لهايين مامول قبلاد يدا أولانا وريقي لهاي دولاد دحي ميلاها أي كوشيغان عاسما دوهودا ما دامو وشيغين فعلادو دو أي يحين مدحدا مامول قبلاد يدا كوالاقا يغيق صودو سيدو حدال كاولدقاي مارو كهالا يا رينتا سينا وحا اوجري haddii ay sii jiraan maamul goboleedyada gaarkooda u tashanaya ma dhacayso in la arko Soomaaliya qable oo ka dhex muuqata wadamada gobolka iskana celinaysa wadamada kale ee doonaya in ay booban badaheeda iyo birigeeda xubnaha laga soo xigtay arintani ee qaybta ka ahaa wafdiga Xasan Sheekh Maxamuud waxay sheegeen in muddo 40 daqiiqo oo talada iyo soo jeedinta la xiriirta burburinta maamul goboleedyada uu soo jeedinayay Xasan Sheekh Maxamuud hoggaamiyaha dalka Eritrea asaasi afwarki waxa uu sheegay in madaxda maamul goboleedyada ee xilligan qilaafay go'aamada masiiriga ah ee dawladda dhexe taageeradana u muujinaya cadawga kuwaasi inay ka daran yihiin meelaha qaar kooxaha argagixisada ee sanadaha badan daadinayay dhiigga shacabka Soomaaliyeed Eritrea ayaa qorsheynaysa inay Soomaaliya ciidamo u soo dirto Eritrea ayaa la filayaa inay ka mid noqoto wadamada cusub ee ku soo biiraya hawlgalka midowga Afrika ee bilaabanaya sanada 2025 kaasoo ay horey u sheegtay inay ku soo biiraysa dawladda Masar lamana garanayo inta geerada uu ballan qaaday Xasan Sheekh Maxamuud afwarki si uu u burburiyo maamul goboleedyada inay tahay ciidankaasi uu u soo diray gudaha Soomaaliya iyo in kale waxa la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si wacan u dhageystay talada afwarki daktar uu raariciyay muddadii uu ka hadlayay laakiin isla goobta kama aanu bixin jawaab cad oo ah inuu qaatay soo jeedintaasi kuna dhaqaaqayo sidii uu burburin lahaa madaxda maamul goboleedyada isagoo isticmaalaya awood military golaha baarlamaanka ee maamulka ku meel gaarka ah ee SSC qaatumo ayaa meel mariyay xeer adag oo lagu ciqaabayo dadka loogu yeeray horgalada ee la shaqeeyaha ama xiriirka la leh xukuumadda Soomaaliland ee fadhigeedu yahay magaalada Hargeysa oo loogu yeeray xeerkan dhexdiisa gooni u goosadka SNM xeerkan uu meel mariyay maamulka ku meel gaarka ah ee SSC qaatumo ayaa xitaa waxaa lagu canqaabaya dadka ka soo jeeda maamulkaasi ee warbaahinta ama baraha bulshada taageerada uga muujiya Soomaaliland xeerkani waxaa lagu magacaabay xeerka ciqaabta horgalada qodobka labaad qeexitaano ereyga horgal waxaa loola jeedaa qof koox urur ama cid kasta oo u dhalatay maamulka SSC qaatumo kaasoo ku sifoobaha qodobada soo socda sida lagu sheegay xeerkani uu meel mariyay golaha baarlamaanka SSC qaatumo taageero umuujinta jamhadda gooni u goosadka SNM Soomaaliland iyadoo ay noqon karto taageeradu ka mid noqda ciidanka jamhadda gooni u goosadka SNM ee Soomaaliland
كميد نقدا شقالها جمهد قوني وقوصدك SNM أما أقبت حيل سياسدد أدوبها موقالو أما فافية قرالة أكو تاقيريو جمهد قوني وقوصدك SNM السومالي لان أقود بيا سراها يحوك تمامل كميل غار كهي SSC قاتمو قف كستو أودا شاي SSC قاتمو وكسو هرچيدة جريتان كمامل كا SSC إساقا أو كهوري مانا يغو آمدي لحدي بيشي فبروري لباكون لباتان يساده إيا أحدiga مامول كا SSC قاتمو قدب كيسا كوباد أو شيغ يجريتان كا يدسمها مامول كا إيا دعوات كو أوغيستا قف كستا أو كسي فوبيا خورغال هادي لقابتو إساقا أو آنكتنا سولين تاقيرادا إيا لشاقين تجمهاد SNM السومالي لان وحا او متاي سانا يا عنقابها خوسكو حسن وحا لهرقين يا محكمات عيدان هادي او يهي قف عيدانا وحا لهرقين يا محكمات مدن يا هادي او يهي سياسي شقال الرايد اما قف آن حيل هينين مركاسي وحا او متاي سانا يا حكون ديلا قف كستو لغو قبتو قوب دقال إساقا او كبر بردقال لما ايا عدوغا وحاو متايسان ايا حكون ديلا هادي لغو قبطو حالد آن دقالا حين بالسي اي چيرتو عيد غاراها او او غيستي ديل وحاو متايسان ايا حابسي طبان سانو هادي او لي ايا هاي دراجو عيدان او غارسيسان غاشان لأيا وحي كسر ايا وحاو متايسان ايا حابسي شان الى طبان ساندود هادي او يهي اسكري دبلا اما سرقال ان ترچدي سو غارسيسنين غاشان لي وحاو متايسان ايا حابسي طبان ساندودا انقابهاني اداداقه كسو بحي مامول كميل غار كهي SSC قاتمو ايا اموغداها كواللوغو قوس قوين ايو دين عيادا لشاقي ياها سومالي لان اي كسو چيداها ديگانا دا SSC قاتمو SSC قاتمو ايا سومالي لان ايا كالتاقاي ساند كي لبادي كون لباتان ايا صدحدي ايا دو دقال سعدي مدى سيديد بلودا بشي اغوستو لسو چبي عيدان كاملتاريقا وحانا لوغا دواقاي مغالا دلاس عانود مامول كا SSC قاتمو او كامدح بنان سومالي لان ايا بنت لان او جيسها كحيقا بلسي وحا ولي چيراها دادا كسو چيداها SSC قاتمو او حلال وسير نمو حل دبانو ايا كوا كلابا كهيا سومالي لان ما داما مركي خوري اي ما ملوداك احايين قدiga فلينتا صندوق العقتا دونك ايو مفتا ايا انسيحيي ديبو ايجيستي وقوهو الرئيسي اي برنامج كدين بحينتا يتوبيا اي صدح ديبي عفر بليان تاسو وقوهو الحاريسا بحينتا صدح بقول إيا أفرطان ديبيع تدبا مليان أخرو دعا دلالكا باريق أفريكا إيا آيو مفتا كهلي برنامج كمال قلين تا أفرطا سانو بشي لوليو كدي مركي أي سمييين ديبو حباين حرير أها سيدا سينا أي سببتاي سيدا سمين تا لعاكتا بيرتا أها ديبو حباين تا دين تا لغولي يحي أو قاب وناكسان لو مامولي لبادا دينا عيا كودا واقعي هشي سهير شقالا او كو سابسان ديبو ايجيستا دابا يا قدا بشي خوري كدبنا لو قد بيي قد ديگا سي اي او تيحقليان دولاد دي تو بيي وحي دونيسا ان اي خرمر لطابان كرو كسميسو ديبو حباين تا دين تا بشا ديزمبر لكن مال غشدا ياش كو جرا هل بليان او غوه ريسا لعاكتا دين تا ايا دي دي قريتان كا اي سو جي دي سي اي اح بقول كي باتوبان اي سيديد هيا دا ايو مفتا وحي قرشي سي ديبو ايجيس آن عادي احين او دك دقاها او لغو ايجا يو برامج كا حدا اي توبيا سي اي قاب دو اولا سعوتو سامين تيس بدلدا غارهان دينا عصرف كلا عقاها قلاد حكومة رئيس الوزراء بي احمد وها تندحدا وغا جيرتاها حالادو اداق سيدا علادا قدها ايا حيسادا ديباد ايكالا دا حيسا ودنكا سوماليا اللدرسكا
ayaa muddooyinkii dambe baaday goob xoogan ugu jirtay sidii ay u heli lahayd lacagaha deynta ah ee hay'adda IMF-ta. Waxaase hadda qubaradu ay sheegayaan inay suuragal tahay Itoobiya inay u isticmaasho lacagahani loo oggolaaday ee deynta. Xiisadda kala dhaxaysa waddanka Soomaaliya iyo damaca ay ku goobayso qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya kadib heshiiskii ay la gaadhay hoggaamiyaha gobollada Waqooyi Muuse Biixi horaantii sanadkani. Xukuumadda Soomaaliland ayaa xogaha aynu helayno waxay xaqiijinayaan inay kala dirayso dhammaan bogolihii deegaanka ee magaalada Burco kadib markii dhammaan xildhibaanadii golahaasi ay iska xaadiriyeen xisbiga mucaaridka ah ee wadani. Xogaha aynu helnay waxay xaqiijinayaan in wasiirka arrimaha gudaha ahna guddoomiyaha kulmiye uu soo saaray amar lagu xirayo xaruntii dowladda hoose ee Burco ilaa amar dambe sababna uga dhigay dacaayad shaqo. Waxaana ilaha xogta noo soo gudbiyey ay intaa ku dareen in ciidamo ay la wareegeen xaruntaasi. Xildhibaanada golaha deegaanka Burco ee iska xaadiriyey xisbiga ayaa xitaa waxaa ku jira maayarkii iyo maayar ku-xigeenkii Burco oo dhowaan ku biiray xisbiga kulmiye dibna uga soo laabtay, waxaana arrintaasi ay sare u qaaday xararadii siyaasadda ee Soomaaliland. Isla sidaas oo kale wasiirka arrimaha gudaha ayaa ugu hanjabay maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Muuge oo si rasmiya u shaaciyay inuu dhisayo murashax ciro inay xilka ka qaadayaan kalfadhi degdeg ahna la qabanayo haddii aanu ka laaban go'aankaasi. Xaaladda Soomaaliland ayaa meel xasaasiyaha maraysa iyadoo siyaasiyiin badanna ay iska casilayaan tallaabadani Burco iyo Hargeysa ka taagan waxaa walaac weyn laga qabaa in xaaladdu ay cakiranto farahana ay ka baxdo haddii la kala diro golayaasha deegaanka Burco iyo Hargeysa. Xukuumadda ayaa horay ula wareegtay maayaradii magaalooyinka marka laga reebo maayarka caasimadda iyo ceeri gaabo, waxaana hadda socda dadaalla maayarada ay hadda dib ugu laabanayaan wadani oo ay horay uga soo baxeen cabsi darteeda. Si weyn ayaa isha loogu hayaa tallaabadani socotay iyo hanjabaadda xukuumadda in ay hirgasho. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaama ayaa kormeeray goob joogna ka ahaa shixnada 3,000 oo tana oo gargaar ay dowladda Turkigu ay ugu deeqday dadka Soomaaliyeed. Guddoomiyaha hay'adda gargaarka maaraynta musiibooyinka ee Sodma Maxamuud Macalin ayaa kala wareegay shixnadani gargaarka danjiraha dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya Albert Aktas. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaama ayaa dowladda Turkiga uga mahad celiyay iskaashiga iyo garab istaagga walaaltinimo iyo saaxiibtinimada ku dhisan, wuxuuna xusay in Turkigu kaalin aan la ilaawi karin uga soo baxay Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa ka mid ah dalalka Soomaaliya sida weyn uga caawiya dhinacyada gargaarka, waxaana Turkigu Soomaaliya marar badan ugu deeqay gargaar aad loogu baahnaa iyadoo Turkigu noqday dowladdii ugu horreysay ee Soomaaliya u soo gurmatay xilligii xaaladda adag ay ka jidhay Soomaaliya 2011-kii. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa naga intaa. Nabadgelyo.